waxaan ku cadeynaynaa anagoo ah beerweynta magaalada Taalabuur ee aadan madoobe dhalinyarada waxgaradka odayaasha iyo ugaashaba annagoo ka soo diga rogannay xisbiga wadani una soo diga rogannay xisbiga kulmiye halkaas aanu ku cadeynayno taageerada aanu hayno xisbiga kulmiye yamug iyo miisaan kale kulmiye uma cadeyno kulmiyeysa iskuma ogin بسم الله الرحمن الرحيم sidaa uu sheegay naasir weeye arrinku waxaanu nahay beesha Taalabuureed gaar ahaan reerka leedo aadan madoobe dhalinyaradiisi iyo odayaashiisi inta sidii faraha badnayd inta ugu badan waxaa jira waxaanu isla garannay oo aanu isgaarsiinay intayada halkan taagan iyo in kale oo maqaliba inaanu ugu shubno xisbiga la yidhaahdo kulmiye maaha mid aanu haddii alaba kuunooyay moodmood ku jirno waa mid caddaana oo aanu isla garannay kuna taageerayno una codaynayno cid kalena aanaan u tubnayn sidaa inaan idiin soo gudbinayo aan idiin soo gudbinayna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh halkan waxaanu ku duubaynaa saxaafadda waxaana u duubaynaa inaanu ahayn mar muddo badan xisbiga wadani oo aanu ka tirsanayn annagoo odayaal ah oo dhallinyaro ah oo haween badan leh markaa maanta markii ay noo yimaadeen xisbigii inaanu isfahmi weyneyn dadkii noo dhexeeyey xisbiga iyo noo dhexeeyey annaga oo wadani noo dhexeeyey oo maanta aanu isla fahmi weynay oo meel aanay habboonayn ay arrinkii ka bilaabeen waxaanu si mug iyo miisaan balex ugu codaynaynaa xisbiga kulmiye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu nahay anagu dhallinyaradii iyo waayeelkii beesha Taalabuureed ee aadan madoobe waxgaradka ahaa markii horena muddo saddex bilood oo dhadhow waxaanu nahayn xisbiga wadani maantana waxaa nagu kalifay inaanu u diga rogano xisbiga kulmiye ee aanu uga tagno wadani odayaashayadii iyo waxgaradkayagii iyo cuqaashayadii iyo dadkii kale xidhiidhka noo dhexeeyey markaan maanta isu nimi aan wada tashanay maxaan ku dhahday waanu isfahmi weynay taladayadii arrimadayadii waanu isku fahmi weynay waanu ku kala tagannay waanu ka tanaasulay inaanu xisbiga wadani inaanu ka noqonno iyadoo ay tahay labadii kun iyo afar iyo labaatankii bishii tobnaad toddobiyo labaatankeedii waxaan uga tagnana ay tahay aanu safgaran weynay wadani maantana galabtana aanu ku shubanay xisbiga kulmiye wareynu codaynaynaa